1 2 3 oo garacada maanta waa ka dheereenayna wax badan tuuti ma jiraysana waa ciirsaday wana soo qabtay war ciyaalka yararka aday maanta sa ogalo war hal kilometer markaas socotaa baad in kasoo door diyaayo inaad in qabanayo waa iska ogtiin maxaa u sii carareysaan masaakiin yahay hadda birmo ku dhaqaaqaya birmo ama birmo ku dhaqaaqa masuunta ku dhaqaaq waliga maanta soo qaban weysin qaraami baa ugu tuuranaya qaraami shimbiriyahow ma duusha ma dabayla taacda dadka ma u adeegtaa alla ma u dadaasha ama qaraami daaro ama sharma boy daaro kolay maanta waa kaa wadnaa ayga wadaan orodka baawir caadi oo soconaysaa soo qabanay bini aadan muxuu ii yahay caruurta ay hor ordayso orodka deen weyday xiin finin inaa ehelna hayaa ogeysiiya caruur baatiin hadde maodee garcaddaa taqaanaan erow xataa biyaha ma ku ordaysaa oo maxay weydiinaysaan waaba u jeeddaane war hadda mana dhaafay bay ma dhaafina meel fog buu kasoo socdaa weli waa soo ordaya mana dhaafay bay iska leeyihiin iyo caruurtan yararka ma gabar gudan bay iqbaana horta inaad mowto in la tartami jira ma oga miyaa war siiya bilo sharafkayga siiya maxaa haystaan soo saara soo saara soo saaran iyo ii daara heesta ii daara waan dabaaldegayaay ii daaran war waa soo daalna oday garcada maalin dambe haddaa la tartanno war kaalay kaalay caruuri kaalay kaalay saakiin baasiina kaalaya aggaa fariista saaxiibayaal iigaasi soo lugeeya adin masaasiinayaaye saqiireen la tartasiyeen caanuyaa dhali karna warinay dadkaan necshoodaan warintaa waa sadaqa sadaqa u qaata liinaa tartamada qabta mar dambe caruurta yararka ay keenaynina ordal kuwaan fiiri iskakii daawanaya oo waxay raan muuqaalka inta iska daawadaan iyagoo aan falow dhihin inay iska baxaan wallaahi ilaahow taa haddaa idinka yeelo saa